aan mar kale iyo barnaamijkii toddobaadkan oo kale aad nooga barateen halkan idin ka soo baahinay nagu magac darnay maxaa karuna waxaana habeenkan caawa marti nooga ah madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane maxamed xaaji ibraahim cigaal oo booqasho ku maray maalmahan dalkan jamhuuriyadda jabuuti kala dambow markii uu socdaal ku soo gaalabixiyey gobolka dalal fara badan oo ku yaala. Mudane madaxweyne, habeen wanaagsan. Waxaana aan mudane madaxweyne ku faraxsanahay anoo ku hadlaya magaca soo saarayaasha barnaamijka aan jeclayn kugu soo dhaweeyay barnaamijkan cadadkiisa aad ka qayb qaadanayso maanta. Waxaana taariikh ahaan nolosha siyaasadda waxa uu soo galay mudane maxamed xaaji ibraahim cigaal sanadku markuu ahaa 1994 waxaana uu ka mid noqday hormuudadii markaasi ummadda soomaaliyeed iskugu geeyay meel ee asaasay jamhuuriyaddii soomaaliya. Waxaana ay noqotay in uu ka qayb qaatay nolosha siyaasadeed ee dalka soomaaliya. waxaana uu ahaa ra-iisul wasaarihii uu afgembiyey jeneraal maxamed siyaad barre. Mudane madaxweyne, xeerka barnaamijkan waxa uu yahay saddex wariyeyaala yaan ku wadnaa. Saddexdaa wariye waxa aan u yaali horta marka hore oo wax kaa weydiin doona nidaamka iyo nolosha bal maanta somaliland oo ah cumar axmed. Cumar kaalay, waxa uu aniguna waxaan bal isku dayi doonaa akhritaanka bal wixii ay ka tagaan ragga wariyeyaashii inaan wax ka idhaa. Mudane madaxweyne, marka hore salaam diiran. Marka xiga su-aashaydu waxay tahay waxaa tahay rugcaddaa siyaasadda usoo bislaaday kolka inta aanan xaaladda somalilaand ay iminka ku jirto aanan wax kaala soo qaadin. Waxa aan jeclahay inaan ku weydiiyo su-aasha ah, maadaama aad tahay nin goobjoog ka ahaa kolkii abuuritaanka soomaalida weyn, aanad ahayd ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay sida uu iminka saaxiibkay soo sheegay. Isku tagga labada isticmaal, talyaaniga iyo ingiriiska, ma waxaa asmaxay cadiifad ka dhalatay dadweynaha mise xisbiyadii siyaasadeed ee kolkaas ka jiray labada gobol oo go-aan ku gaadhay in ay labadii gobol ay isku geeyeen? Waxaan u jeedaa wax union acta ama heshiis sharciyan oo kolkaa la isla gaadhay miyuu jiray? Intaan su-aashaada ka jawaabin, waxaan jeclahay marka u horreysa inaan aada iyo aada iyo aada ugu mahadnaqo madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Alxaaj Xasan Guuleed oo meesha nagu soo dhaweeyey ina casumay dowladdiisa iyo shacbiga reer Jabuuti oo isaguna si fiican oo aanan istaahilin oo xamaasad iyo walaalnimo iyo walaagle ii soo dhaweeyey. Intaaba inaan hortu ka horreysiyo, aada iyo aada baa walaalayaal mudan tihiin, u mahadsan tihiin. Walaalnimada waxaa na tusteen iyo kalgacalkana na tusteen, walaalnimada keentay waxaan idinka mudannay ma aha. Taa kale, marka su-aashaadii baan usoo noqonayaa, wixii dhacay lixdankii laba kelmadood oo qulan laguma soo koobi karo waxay u sababahaa in Ingiriis ah oo maxay ahayd berigaa prime minister ahaa ayaa wuxuu yidhi dabayl ayaa caalamka maraysa wixii wal ee hore u jiri jiray la bedelaysa, wind of change ayaa dhacaysa. Marka lixdankii waxaa joogay dabayshaas ayaa waxa waday ra-yi baa laga hore usoo dhisnaan jiray walwaljeesta soomaaliyeed ha laysu geeyey oo ay ka timid dhisantaa soomaaliyeed waqti Ingiriis uu haystay afar dal oo soomaaliya Jabuuti baa ka maqnay inta kale uu hayay. Wayaasa afartii dal dowlad qura, cimilad iyo lacag qura, iyo administration qura uu yeeshay. Soomaalida Soomaaliland iyada inta wax haysataa berigaas ay gacan qabsatay. Waxa ay leedahay barako leedahay iyo waxa ay leedahay barwaaqo leedahay wadajirku ayaa berigaa la arkay. Fikradda la yiraha Greater Somalia, berigaa dagaalkii soconayay ayay dhalatay. Lixdankii haddaba berigaas aad ogtu oomanaanta loo oomay in soomaali maxay ahayd kulligeed meel laysugu geeyo, berigaas ayay abuurantay.
لكن مع الأسف أنت لقى فريستي ولا يري سداب يكون يمكن كرتها وهي سياسية مركي أفرن سياسية مركي عدون تيرة فلسو ون عدي فضي سياسان دون إياه كل فولي كرو وإن لورد قا تخطيط بلان لورد قا ولا سداب وكون يمكن كرتها رأيي الله يقول مركي لحدن كي يبقى وح تخطيط هو بضل أولا لغي آم شري dadkii aan xagga ugu tagnayna kulligii aan sidii aanu bilii jumaac aan ugu isaga uga wada raali ahayn israac ama ugu wada raadanayn aan loogu wada raadanayn ayaa israacay bilowgii waa laxan ka galay bilowgii ayaa laxan ka galay oo labadii acta unionadii aanu ka baa anagu ka fulinay hargeysa xamar lagana fulinay mid gooni ayaa laga fuliyay marka dadka looyaradii waxay yidhaahaan juridically yacni sharciyan marka loo eego laga dalbay ismay raacin sharci israac sharcihi ma dhicin waayo waxay wax la wada baaskareeyo qaybuhu qura oo dalka isku mida isku xidha in la baaskareeyo waa un maxay taas hadal weeyey marka dalka waa islaa sidoo sano wada ayuu wada jiray waa israacay way wad mahadsantahay waxa kale uun ku weydiiyey adigu laftigaagu goorma ayaad aad istiri isku tagaasi khalad buu ahaa amaba se waa aad ku dadaashay kolkaa wixii laga bilaabo inaad khaladka aad saxdid haddii xitaa ay kula gaadhayso kala goyn khaladka anagu markii hore ee aanu meesha raacnayn laaxin baa galay sax khalad mu ahayn laaxin baa galay laaxinkii dhahaanu ka qarsannay waa jirtay mar aanu baarlamanka nidhi maxay ahayd xaggaa ka sheegna nidhi waar wixii laaxin baa gusa laga saaro laakiin oo muddo laysku hayo laysku hortaagna laakiin waa layska liqay taas labadii dalin ay israaceen baa loo ayaa loo ictiraafay labada geesoodba soddon sanawaatii la wada jiray israacan markaa kala go-aan iminka waxaa keenay laba hal waxaa dhacay maanta soomaaliya aanay jirinba dad soconaya mooyaane xamar maanta ay tahay meel laga guuray oo baabaaday goostan ay tahay iyo wixii dhashay soddonkii sano khusuusan intii uu afweyne duurka ka madax ahaa wixii dhashay operation ahaa waxaa jiray ka warrami maayo waa laga wada warayaa dalka soomaaliland la yidhaaho shan boqol oo kun oo ka mid ahaa ayaa caray oo mika abdulxabash kaaman cayreed ku jira dad ilahay cayr ka dhigeen maahayna waa dadkii hargeysa dhisay ee burco dhisay ee ergaabo dhisay hodanka ahaa weeye oo la eriyey oo laftooda la cararay ilaa maxay east africa yurub meel kastaba north america oo dhan meel walba dabcaymada ayaa ayaa jooga oo wadankan ka cararay niman aan la yaabo oo maanta ka madaxa muqdisho madax ka sheegta cid ka madaxa ma jirta madax ka sheegta ayaa waxay yidhaahaan israaca soomaaliyeed muqadas wey kelmada muqadaska ayna garanayaan umalay maayo waxay tahay muqadas waxa weeye wax dhowran oo ilaahay loo nisbeeyo oo nadiifa wey ninka muqadas ku sheegaya waxaa maanta soomaali dhex maray waxa kala kaxeeyey waxa kala dilay ninka muqadas ku sheegaya muqadasaga aan garanayn dhexlaal waxay tahay haddaba haddii maanta waxaad iweydiisay goormaad in dalku kala googoosatay waxaan goostay dalku inuu kala goo markii aan arkay dadkii reer waqooyi oo tashanaya oo tamar leh oo wixii dhexdooda yiilay shalay dhalay ka noqday xalay dhalay ka noqday oo maamulanaya dalkoodii iyo dantoodii ina laga sugo markaasoo la yidhaa lagu xidho nin isagu danaysan kari waayo nin dhiigoodii inuu kala inuu isu xalaaloobo bannaystay waraa dad iscunaya dad tashaday iskuma xidhnaan karaan in loo taliyo dalkii markaa maantaasan kusa
madaxweynaha weyn haddana ismaaciil aan ku doono oo ka mid a ragga iyagu wariyayaasha barnaamijkan ka qayb qaata isaguna bal wax kaa weydiin doona waayaha somalilan iyo wixii kale la halmaalay mudane madaxweyne habeen wanaagsan sanadku kolku waa 1976 waa su-aasha u horeysa waqti ra-iisul wasaare aad ka ahayd dowladda soomaaliyeed ee doorashooyin baarlamaanna ay ka socdeen waddanka soomaaliya erey ama ahaan kelmad ayaa lagaa reebay qaydhinku soorme bisayl iskuma cawriyo maxay ka dhignayd qalabsa ugu dhawaaqday maamada usoo ugu dhawaaqay waxay ahayd labadii qeyni waxa ku qaybsataa bisaylka iskuma cawrido waa isku midna hadda kuma isku midkiiba waxay ahayd maxay ahayd waxbaa dad baa wax qaybsaday markaasa haddana wixii la kala damaaciyey meesha dhuusamareebna waa ka yidhi adiga ceelgaalna waan ka yidhi wixii aynu bisay ku qaybsanay ceydhinkii bisaylkii iyana ku kala damaacayn saasaa ayaa arrinka loogu jeeday waa tahay su-aasha labaad ku weydiinaya mudane madaxweyne waxa weeyaan maamulka somalilan ee aad madaxa ka tahay sidee buu u dhisan yahay wuxuu dhisan yahay si dimuqraadi ah oo adag oo wanaagsan oo haddii uu noo fulo maanta dee bilow baanu nahay waxbaanu unkaynaaye aanu filayno inuu maxaa ahayde dalkana wax taro dadkana deeqo ayuu ku dhisan yahay waa ku dhisan yahay baarlaman saldadii ugu sarreysay waddanka ah oo laba aqala majlisa shuyuukh iyo maxaa ahayde majlisa nawaab waxaa ku xiga executive-kii oo nin president loo doortay oo isaguna dowlad dhisay oo isaguna wixii maxay ahayd tanfiidiya wadaya waxaa ku xiga garsoorkii oo isaguna mustaqilka ah cid walba oo ay u madax yihiin nin chief justice ahoo ugu sarreeya iyo shan nin oo guddi la ah saasaanu ku dhisnay waana si dimuqraadiya wanaagsan sida maraykanku ku dhow dhow yahay laakiin waa waxaanu filaynaa haddii uu noo fulo oo ilaahay noo meel mariyo alla nala qabto wax walba ilaah ba ayaa maxay ahayd amarkeeda leh nala qabto waxaanu filaynaa inuu markuu dego wax dalkana deeqa dadkana deeqa dalkana waxtara inuu noqo qowmiyada kala duwan ayaa ku nool jamhuuriyadda ama somaliland marka waxaa la yidhaahdaa hadday ku tahay xagga baarlamanka iyo hadday ku tahay xagga xukuumadda reer ayaa sadbursimo qaatay marka taas oo ma dheeli tirno maamulka halkaasi laga sameeyey taasi may dhibaato u keenayn qowmiyadihii meesha ku wada noola madaxbuu keeni mayse oo waa ka wada hadalnay dad xoogaa wax yar saluugay waa jiraan oo walaalahaya ah aanaan ka maarmin laakiin waa arrinkaas waxaanu filaynaa inaanu xal u helno sababta aan waxba loo yeelin waxa weeye waxaani waxa weeye laba sannadood oo ku meel gaara ayaa lagu soconayaa waxaan inkastaa boorama lagu qaybiyey laba sano oo ku meel gaara baa lagu soconayaa labadaas sano aakhirkeeda intikhaab caama baa dhacaya one person one vote qof walba vote buu leeyahay marka qabiil waa laga tegayaa marka beel baa iminka wax lagu qaybsaday beeshii waa laga tegayaa marka dastuur cusub baanu dhigi ayaa la dejin doonaa dabeetana intikhaabkaasaa dhici doona waxay la tahay marka nin walba dee waxay alla baday ayuu heli doona ururka s n m iyo ururka ururada kale ee sida s d i iyo u s f waxa ay ka mid ahaayeen kuwii qowmiyadaha waqooyiga kala gudisan iyagu wakiilka ka ahaa markaasi maamulka markaasi horseedka ahaa laba urur ayaa iyagu waxay ayidsan yihiin midnimada soomaaliyeed oo waa u s f iyo s d i waxaana ay wakiil ka yihiin qowmiyado iyagu waqooyiga soomaaliya ku nool taa maxaad ka odhan lahayd waxaan ka odhan lahaa wax s d a la yidhaaha iyo wax u s f la yidhaaha tuna ma jiraan laba nin baa jira oo uu admiral how hoggaan ku haysto oo xamar jooga waxay naga masalaala ma jirto mana iman karaan dalkayaga markii socdaalka aad ku timiday jabuuti waraysigii maalintii shalay lagula yeeshay mar wax lagaa weydiiyey xaaladda soomaaliya waqooyiga soomaaliya jamhuuriyadda somaliland waxa aad sheegtay in shuruudo ay noo hadhsan yihiin ay idiin hadhsan yihiin si aad u codsataan aqoonsi adduunweynaha shuruudaha idin hadhsan waa maxay waxa weeye inaanu dalkii dejinno
milishiyada ahaa ee maxay ahayd ee waddankana iyagu xoreeyay markii hore haddana maxay ahayd ee ku ah xoogaa dhiba oo ku ah in loo taliyo oo iyagu la taliyo ogol in loo taliyo ogol laakiin maxay ahayd ee ay weli annaga xagga awoodda ay noo dhammaanin in nimankaa laga qaado oo laga qaado dalka oo loo sameeyo mihinadu ay ku shaqaystaan qoriga laga dhigo dalkiina markaa biliiskiisii iyo dowladdiisii iyo baarlamankiisii xukunkiisu gacantiisa galo intaasaa naga dhiman intiina insha allah dhaqteen loogu dhammaanay raggaa hubaysan ee aad sheegtay mudane madaxweyne ma waxay ka soo horjeedaan dowladdaasi somaliland ka dhisan may kama soo horjeedaan nimankan waxa weeye laba sano ayaa la dayacay qolada eritrea maalintii ay asmaro galeen ayay nin walba qorigii inta laga qaaday masharafad loo dhiibo la yidhi shaqay orodo waqtigii qoriga dhammaayay masharafadan iyo madaraqan qaado oo shaqee marka labadaa sano maalintaa sidaa haddii la yidhi lahaa way ogolaayen haddana waa ogolyihiin laba sano ay dayacnaadeen ayay la dayacay marka meelay wax ka cunaan markay waayeen iyo ciduu talisa iyo ciduu maxay danaysatoona ay waayeen qorigooday ku shaqaysteen oo ay maxay ahayd dariiqyadii ku fadhiisteen oo kastamadii ku fadhiisteen oo dekedihii ku fadhiisteen oo ku noolaadeen markii cashuurka ka qaateen taasaa la yeeshtay wax tagtay haddaanu doonaynaa imika inaanu qaado iyagoo iyaguna ogolo wax ka diidan yaan jirin xukun baanu ku haynaa meel madheere la yidhaaho aanu geynay oo imika tababar u socdaa oo bilis laga dhigi doonaa shan kaam oo kalena intii kaleaanu u samaynaynaa maalintaanu nimanka arrinkooda dhammayno anugu waxba iysan diidan iyaga dudhowdii waa dowladnimadaydi taamuliyay xaaladda xagga nabadgelyada kol haddii aad carafka ku dhifatay guud ahaanba somaliland sidee bay tahay qaybaheega degmooyinkeega kala degan intaa aan kuu sheegay mooyaane nimadaas dabka sita mooyaane laba qabiilo buus ka dhexaysa maanta ma jiro waa arrin waakana shalayna sheegay dadku aad iyo aad buu degan yahay dadkuna raalli u kala yahay meel bay u wada jeedaan maanta inay dowlad noqdaan oo dalkooda dhistaan halkaasaa maanta hayaanku jira ragga dhallinyarada ah markii waraysiga maalintii shalay aad sheegaysay mudane madaxweyne waxaa tidhi waxaa jira rag dhallinyaro ah oo hubaysan oo iyagu meelaha qaarkood dalka jooga oo meelaha qaarkood wax ka sameeyey oo halkan maanta duqu uu iigu sheegay madaxweyne xasan guuleed abtidoon baad u jeedaa baan u malayn duqa markaad lahayd marka taasi ma waxay ka dhigan tahay madaxweynaha somaliland duul ahaan wixii somaliland ka dhacaya war isgaarsiin ku filan oo uu ku ogaada ma haysto anigu miya anigu dabadaan ka yimi waa haystaa wargaarsiin dadka waa ka warhayahay dabadaan ka yimi arrinkaasina maxay ahayd wax sidii maxay ahayd loo sheegay wuxuu ahaa wax accident dhacay buu ahaa accident dhacay buu ahaa oo halkan maxay ahayd lawyacda ahaa oo aan wax qiimada caynkaas ahayn waxaan bogsiin karo weeye aan dhamayn sidii aan moodayay siirasin wahaw ma aha mudane madaxweyne 1960-kii waxaad ka mid ahayd raggii u dadaalay midnimada qaranka soomaaliyeed sidaa aan wararka ku hayno maantana waxa aad madax ka tahay dowladda somaliland ee waqooyigii soomaaliya lagaga dhawaaqay dagaalka s n m marka hore iyo ururada kala gedisan ee waqooyiga soomaaliya ay kusoo jireen adigu ma markii muqdisho dagaalka uu ka dhacay unbaad goosatay in ay raacdo gooni u go ah somaliland mise horey dagaalka qayb baad uga gashay anigu waan xubnaa dagaalka ma gelin dagaalku daraaddeyba ku bilaabmay xarigeygi iyo dulmigi anaga la dulmiyey ayuu dagaalku ku bilaabmay anigu waan ka xubnaa waktigaas dabeeto aan soo baxayna xamar baan joogay oo inta badan inaan dabada baxoba layma ogolaan jirin inta badan waktiga aan goostay inaan maxay ahayd ku biiro s n m s n m marna intii ay dabada ka dagaalamaysa kuway dhawaaqin dalka waa goosanayna markii dalkii la qabtay ee xamar iyadu dowlad guuniya iska dhisatay cali mahdi dowlad guuniya ku dhawaaqo iska dhistay ayaa war maxay noo celi wuxuu shalaynu qablay maantana masalaalayn loogu daray barco horta markaasay kaga dhawaaqeen ina waa goosanaya dalkayagi dalka goosku saasay ku timi anigu markaa halkaan joogay oo shir soomaali lagu heshiiyey ayaan ka ahaa guddoomiye ku-xigeen anigu waxaan goostay markii shirkaasi baabaay ee aan quustay in xamar wax ka hagaagayaan ka quustay shirkii baabaay wixii xasan guuleed ku dadaalay ee kulligii lagu wada dadaalay iyo qaraaradii la qaatay sidii wax loo habeeyey
markii laga bayray xabalkii isaga xabad la isu qaatay ee ka qoostay xaq dow ka imanays ayaan ku wada dow u dhawey kuwa ku biir dhagaha ku biir in dhawaata magaalada Nairobi socdaalka markaad ku martay kulamaad la yeelatay kooxo Soomaaliyeed oo kala gedisan marka waxaad tiri waxaan ka hadlayna dhibaatooyinka Soomaaliya sidii wax looga qaban lahaa isku soo dhaweyntoodi maxaa ka soo gaartay maama oo saasiyalgu ninka ID baan ku wada hadalay si bal hay'ad talo hadii ay xigad moodaan tood isaga xogga qaban lahaayeen in hadii ay xigad moodaan talo wax kaga biiriyo taayadiina aan uga waramo in loo baahan yahay ayaga uun wax laala waxaan uga baahanahay iyo waxaan uga martinahay aan la jirin erayada ka soo baxbaxaya lama gooyi karo lama tegi karo ka soo bax kare war walaalnimadii walaalnimo inagoo ah oo laba raas oo walaala ah oo isu fiiliyo oo wada jira oo dhiig iyo dhaqanba ka dhaxeeyo aan noqon oo isu beer xaalani ereygan xun dagaalka ka geeyo dagaal wax aan kaaga tarin nabadda ka geeya joojiyo oo arrinka iyaga sidaa taan ku dhameystana ee kaga warhayo laga ugu ogaado labada arrin aan isku keenin laba su'aalood oo gaagaaban baan ku soo gabagabeyn qaybtii anagoo aan qaabilsana waxa mid ay tahay dowladda Soomaaliland shacabiga ku noolay dowladnimadaasi ka dhalatay sideebay u qaateen sideebay u soo dhaweeyeen wallaahi waxaan anigu u qabaa dee waxay ina isfaahsay waa la wax xusnugtay maanta kuma oran karo yani dadku oo dhammay waa xambaarsan yahay laakiin dowladda raalli baa laga yahay dowladnimada loo raadin yahay dalka ina dejiyaa baa la duulayaa dadku aniga aanay ii danaynaynin ayay iyagu danaysanayaan dhulkii dumay in dib loo dhiso dadkii maqnaa in lasoo celiyo caruurtii in iskuul loo helo cusbitaaladii in dawl loo helo dadkii iyagaa danaysanaya marka dowladnimadani waxa ay ku gaari kartaan baa niyadooda gashay marka waa ka raalli wax u shaqaynaya hadday helaan dowlad u tacbayso u socota hadday helaan waa ka raalli waa la duulayaan dhowr jeer wafdiyo ka socda Faransiiska ayaa in Soomaaliland socdaalo booqasho ku yimid wax ma la kulantay waa la kulmay ninka ambassadorka ana waa la kulmay kuwa kale iyimiba waxaana aad iyo aad iyo aad dadkii imika intii aan wax bilownay Faransiisku wuxuu ahaa dadka noogu dabacsan noogu tasaban noogu gacan weyn aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa aad iyo aad noogu mahadnaqaynaa waana maxay hayday si fiican waan loo taxulay aqoonsigiina markaa si halkeebay ka joogeen baad u maqan aqoonsigan walaal gacar baan ku haystaa waa aqoonsigu maaha wax hadiyad loo bixiyo dalkayga markaan u dhameysano ee dowladda dhisno imika yani waa bilqasab ku imanaya dan baa keenaysa waa la isku danaysanaya markaas waxa ka horreeya waxa dadkii dhisno marka waxaan filaynaa haddii aanu anagu ka soo baxno shaqadayad oo dalkii la arko inuu dal dowladdiisi gacanta ku hayso oo dhisan yahay inaan looga baryimaayo markaas aqoonsi ugu dambeyntii mudane madaxweyne waxaan ku weydiin lahaa haddii ummadda Soomaaliyeed urur ha noqoto shacbi ha ahaato maanta Maxamed Xaaji Ibraahim Ciigaal waxaan u dooranay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliyeed lagu yiraahdo maxaad yeeli lahayd Soomaaliland mise Soomaaliya madax ummadda Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed oo dhan hadday maanta ku tiraahdo urur iyo ummadba maanta waxa aan u dooranay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed in president Maxamed Xaaji Ibraahim Ciigaal maxaa dadka ugu jawaabi lahayd wallahi waxa weeye horta waa ingiriiska ah hypothetical question yani waxa weeye su'aal de uu si aan u soo gashaaba aan jirin xamar nimanka ha isku gelin waay maxay hayday iyagii maanta isku dilaya ana madax haya ana madax noqonaya ee ay maanta 1 million kala marayaan dhigisa uu qulqulayo weli ilaa imma haddan la isu hub samaysanayaan maalinta Mareykanka tago nin waliba ninkii kale saa bisaalay horta saa ay wa timaado nin kale aan madax ka dhigayna rag uu rabay ma qaraad walaal meel kale madax ka dhigayna meel kale madax ka dhigayna ma ay jirto aniga dad baa i doortay sama garan dadkii i doortay ee boorama ugu doortay maanta mas'uuliyadani dibaa u soo cunay hadday ilaahay nacay muuji waxaan yeeli laakiin kaale oo cid kale madax u noqon hadday koonfurta ku timaado ma suura gelis ma suura gelis hadday koonfurta ku timaado ma suura gelis waad maadsan dadgal madax wax mudane madaxweyne waxaan galay qaybtii u dambeysay ee waxaan isleeyahay ragan wariyayaasha bal waxay way ka tageen isleeyahay baan wax jecel inaan ka weydiyo way in meel dhibaato kulli iyo dagaal ay ka dhaceen in dad baa qaxaya in aruur iyo haween waayeel iyo nin
weligiiba aan meeshii ku dhashay ama meeshii rutiisu deganayd aan ka dhaqaaqin baa tagay. Dadka ay sideeba u soo noqdeen qiyaas intee le'eg baa soo noqotay xaalkoogu samaanta muxuu yahay? ma ka wada hadashan mas-uuliyiinta Jabuuti si dadkaasi iyagana bal amuurtooda looga baaraandegi lahaa ama looga fikiri lahaa sidii qayb ay uga qaadan lahaayeen barnaamijkaasi dib u dejinta ciidanka iyo aad qabanqaabinaysa? Waa kaa weeye ha labadaba ka kuwa xagga jooga Itoobiya kuwa halka Jabuuti jooga labadu way isku jiraa arrinkooda waa wada wadnaa iyo kuwa Yemen jooga saddexdaba. Dadka qaarkood waxay baahayaan reer guuraa kolka horeba cidba waxba kama ay sugeen roobkoogii iyo rayskoogii wax ka sugeeyey kuwaas way iska tageen. Kuwaas waxaa la yidhi waxaa qaar ka mid a waxaa la caqaladeeya amniga awgood iyo waxaa caqaladeeya oo dhibaateeya maadaama ay jirto dad sida adigu baad sheegaysa hub haysta oo cid amraysa in ayna jirin amuurtaas si wax looga qabanaya way hawl yar tahay. Khibrad baan intaa kasoo helay meel ceeri gaabo la yidhaaho ayaa afar qolaa wada deganaa waa la isku qabtay magaaladii waa lagu kala tegey maalin dhaweyd maxay ahayd ayaa shir ceeri gaabo laga qabtay waa la isugu yimi waa laga wada hadlay wixii maxay ahayd lakala qabayn waa lagu kala bogsaday magaaladii dib baa loo wada degay. Marka inagu waxaan doonaynaa taa arrinka aad sheegayso oon blankeeda wadnaa hadda ma unkan inaanu ama saylac ama geerisa ama cabdilqaadir meel caynkaas shir uga qabanno dadkii dhulkaa wada ooli jiray wixii midmada waxaa la saaro la isugu yimaado lagu heshiisiiyo dabateeda dhulkoodii waa walaalaa wada degaan. Mudane madaxweyne waxaa taa ijtimaaciga ay soo raacdo oo kale waxaa jirta in dadka waqooyigu ay ahaayeen kulka horeba dad dowlad aan ku xidhnayn oo iskood ka shaqaysta oo isdibra noloshaas way burburtay ayaa mushtarigii salka ku haysay tii way burburtay arshiif iyo wixii dowladdu ay ahayd qoraal yaalina wuu burburay dadkii nimba gurigi uu lahaa maramaana ka dhacay haddana maanta iyadoo gargaar caynkaasoo muuqda ayna jirin nolosha nolol maalmeedka ninka somalilan u dhashay sideeba maxaad ka sheegi karaysaa maanta? Wallaahi waxaan ka sheegi karayaa maxay ahayd nin waleeba si qaaday iyo baakir sigaaro bilsa lagu sitaa meel ka keeno iraaqada ilaahay baa bixiya meel uu ka keenay ilaahay baa marka laakiin wax iminka un dalkii gaajo majaacada hoo taalla walow shaqadii yar tahay waxa shaqeeyaa yaryihii xitaa waxay shaqeeyaan anaga dowladda wasaare hadday tahay oo aniga hadday tahay mushaar qaata ma aanu lihin haddana dadkii waa dhaqan yahay oo wax majaacadahu meeshii ka jooga ma uu jiro. Taa kale aad sheegtay dadku dad shaqaysta inuu ahaa ee xoogaagana laga bedelay iminka waxa weeye aan had iyo jeerna maxaa yeelay aniga iyo wasaaradayduba meeshii aanu ka hadlay baanu ka leenahay goosashadeen aynu ka goosanay koonfur macno iyo qiimo ay leedahay ma jirto. Haddii wixii aynu ka baranay xamar ku baranay aynaan xamar kaga imanin oo inaan Hargeysa sidii aynu kaga tagnay ugu soo noqonin goosashadeenu macno ma marba haddii Hargeysa ka tageedaan joogna mudan madaxweyne waxaad ka tagtay muddo saddex sano iminka laga joogo waxaad qaaday dowlad markaasi inkastoo ay hababkayga uu dhanaynba haddana ummad iyo shacbi iyo dhulbaad qaaday waxay ahayd waxaad ku biirisay gobol kale oo soomaaliyeed markaasi saas ay u muuqatay dan xilligaas iyo waayihii la joogay waagaas
إن إصلاحي صدّن سنة بعدي إن هذا قبل كي هرب صنع قطود مدحويا كأ هيترا سديبة نعم أذكى شعورت هذا شعورت هذا سديبة تمر كذا عين كذا لذ وكل شيء يرجع إلى أصله بعد جديد يعني إصلاحه كل شيء وحوي يوتارن كاسي مر مركز ساعد وقت نكي عن هاي هاي ذي هو جاي الحين وحلا جاي أبا إنه لير قلب سنة مركز كون قد حوقة تاريخه وأنا كشيكي مركي هاي هاي ذي نكي هو رئيس وعليه سيكا كشيكي سيدي أي كتيمي شنطة الصومالية إن شاء الله يسلط طعون سيدي أي كتيمي واتين كشيكيني سيدي إنجليس كمار يسوق كياني أدفانتج لوغو عركي إذا تلا لوغو حرق هذا يليها لبضون مركي أنا دون ما يدبع تتي إما قولي أنا هل ألدون مني تدرسنا أيا لغو إيه لغو سعونا هي سياسة دي العنفي قاهي وأنا يا الحبشي يا كينيا يا إنجليس يا فرنسيس أفرت أقولن في البابا عود لك نام قاعد كان صمارت إنه قاعد كان أدل وشمس ما رساي سوقين تدل سنة اللي ودي تاس ويسوع عضت وإما كربي مركا أنا متضمن إلى حين كيوان زبيت النقضي إبراهيم مثل النقضي أنا أقول إن في دي شقة دي عاد مركي لدونا أي عاد يا دفع وقت حقي سكو حوالي كشقي أنا أقول أها أنا أقول كوا قوي حق حبشي دو عاد يا حقي سكو حوالي ها أنا أقول مركا أنا قناع سنة سيدا أنا إنه حكوا دونين يو أي حتى أنت لجلي أرتيكل ما لجلي تشاتر كي أرتيكل لو قدر اللي هي حدود دي قالة كتكتك استعمال كتكي لما بوريكا وإن تاس لو هو قاعد سماه وإن نقطة حدود أفريقيا كل حيث وأرجع مركا واقع والنقطة أنا جاي يرجع مركز انتخاب كاحري الدولة دعوة ستطوي سنجد السيء مركز نسون مني وبدلي سياسة دي بدلي وحن اللي بدلكي قول أولي بقى دتك أي كل حجرته يض سيدي وغس إساقا سوى قوين لهاي أما إساقا سوى دلدرين لهاي سيدي نبا استعمال إساقا دلدرين dadkii waxa ku baabayna hadii aan inuu nahay annaga u dagaalamayna oo xabashi la dagaalamayna annaga u dagaalamayna oo kiiniya la dagaalamayna annaga u dagaalamayna fariis la dagaalamayna dadna ma kari karo super power manni waxaan siyaasadda ku bedelay inaguna waxay aynu ayidi karo aan ayid laakiin iqliim waliba isagu cid ku dhex jiro ama cid ay isticmaalsanaysa ha iska dhintiyo inaguna caalamkii marka aan nabad galno أدون هاي اللي بتقول يجينا وحن كتر يكلام كتر لكن لو أن هوب كده أنا وصل مال الله صل مال الله سله الله تاني وتصدي بنا عنده أيام نخش قيم لي ما يمر ميجر كي وشيء جاي نك أي أخر كي نقطعي أو أن نصور صمين فراس ديو الفراس بنا نقطع جيو أنا اللي هدي لو خلصت دي هس صل مال جبوتي أوه سعيد ما أدنى ده كم هاري كلام هدي سأدي قال لي شو سألنا فصفر واحد من كل إذا كل درسنا معي وبالله ما كان قاعد وحوى يكون ما ليه مثل يعني فرنا جا قاعد هو في الدنيا نجلا بحبل واي في فرن زي ما قلنا مركا سلعة ساهرة مركا سياسة دي لقو بدل مري بس أرن كي و ولا راح يست هل كان دباكا نعدي إن في دباكا دباكا نعدي أو كأي أي كان نستي هل كان وقت نستي وحي وصا وصو عدم كاسو عالم كنا وصو تشوك سدي ايا فويني نجي قبصر أفوين واكي ما شي قبصر مركز كده انتي مق انتي كلاء يلين كواكي يهو كلفي يلين كالا يعني اقليم بان نقل يسارة بان سابا لين صدر ايس كسو ديبا وحي بارتل كسو ديبا صدر وحي واكي لو كلاك تيجي دباتو ان في حق يدي من شيء ستة يهو كالو كلاك تيجي لو كلاك تيجي سكده انتي يومركا انتي كلاء ما انتي يدك البوضي وحي كل حبوري وحي كل حبوري أي مانت أي أنتي كلامك كلام مقنت هاي تاتي حاجة سوكا يسوكا كل شيء أي كوبا باسنت هاي مانت كل ما إن مثلا من حوالين إن دور سؤال ده يعني هو حساسية وحساسية أصله إن وحي دتك ورقة أوكر الجية دق مدل وحي لأن إن سومالاند إن وحي نقطتي متكو سلسن قبائل كلسن إن قبائل كاس كلسن لوجيكا نعم لوجيكا السمي دولة داس إمك هذا دوم راح لك تاي وحنا لا وحنا عم أساسوا إن قبيل كل عساق إن قارك له هذا يصير فكران أو إذا هنا لقونا مستعمرات دي عساق وكبحي أو يعني لقونا كبحي إنه
dhul bahantaland ciisaland dada buursiland ma waxaas land ni walba samaysto waa kula kaftamayaan rwalba hadduu samaysto abuur caynkaasa ilaah halkee bayna camde tagaysaa ilaah dowladdowrad midba mid hadday kasii farcanto halkee bay gaadhaysaa nacam ilahalka gaadhaysa waxaa weeye ma jirto inta taas maa dhacayso ma horema waxaanu ku nimi beelo iyo qabaayil si kaloonu ku iman kari lahayn ma jirin munadamad loo dhisnayd iyo xasaab loo dhisnayd iyo si kaanu ku iman kari lahayn ma jirin reer hebel baanu ku nimi markaan wax qaybsanaynin reer hebel baanu wax ku qaybsanay marka laakiin waxaanu ka dhiganay ballan laba sannadood ku meel gaadha baynu sidaa wax ku wadaynaa ku meel gaadhayna wixii ka dambeeya beel waa la tuurayaayo waxay noqonaysaa intikhaab ninkii waliba kii xisbi ku gelayay iyo kii hal iyo niragtiisii ku gelayay isagii ma jirtaa soo ma garan laakiin waxaa loo noqonaya qaran baa markaa noqonaya intikhaab baa la samaynaya taasi waa taas ortu taas saasaanu kagaa beelo waanu ku tagnay dambaanu u kaliftay waana ku liibaanay oo meel baanu ku gaadhnay laakiin waa ka ballanay inay beeli hadho marka kala guurka labaas kala guurka laga baxo taasi waa taas saaqaanata kusoo sheeg waxaa yidhi hargeys waxay saaq la yidhaaha oo meel taagan aqlabiyaduhu meel taagan jiraa ma jiraan nimankaad sheegaysaa leeda aqlabiyadu weye hargeysa waa kee maxamed cabdilaahi maxamed maalin walba iyagaa noo garnaqay saaqa u garnaqay waxaa maanta loo maaraal ayahay ee ay somalilan ka dhismi laadahay waa saaq soo ma garan nimanka aanu wada joogno meeshana ama samaro ha noqdo ama dhulbaanta ha noqdo ama wartigale ha noqdo ama ciise ha noqday waa la ogyihiin oo kuma jirto baqa isaaq isaaq halkaa intuu baxo waxaad yeeli doona saabaarsan doona kuma jirto iyagana annana isuma qabno waxa weeye dalkaas waxaa la yidhi magaalada burco la yidhaaha baa nin faarxasuusan la yidhaha baa odhan jiray burco waa rodol iyo rodol iyo nusrodol rodol habal jeclaa iyo rodol habal yuunis iyo nusrodol maxamed ciise awi marka nusrodolkaasi meeshuu raaco ayunbaa miisaan kuu dhacaa buaqlabiyadelis marka waxaan leeyahay waxa weeye isaaq meel wada jooga iyo wuxuu wada qabsay ma jirto meesha intaasi marto un iyagaaba naga itixaadroone ayuunbaa dalka xukumi doonta wadaag mudane madaxweyne waxaa haddeer su-aalu dhowr goor inamaduna wariyayaasha ay soo qaadeen ilase tahay inay wax ku eedan yihiin weli aqoonsiga horta waxaa ugu horreeya dadka in dowladnimadiisa isaga uu aqoonsado ayaa ugu horreeya kolka dambe ama dibadda halaga aqoonsado ama ha la diido haddii aqoonsigii dibaddaba inagoo aqoonsan inaad dowlad tihiin u qalantaanna goosateenna dibaddii aada weydaan oo mucaamalaadkii iyo xeerkii dowladnimadu ay taasi albaabkaas idinku oodno nabadna ay ka dhacdo koonfurtu ma u malaynaysaa haddana mar labaad in ay dhalato jamhuuriyad labaad oo soomaaliyeed oo xeerkeedii leh oo aan laysku khaldaamin wuxuu yidhi waxaa qur-aanka aayad qur-aanhi tidi yidhi ilaahay nagu yidhi laa yaclamu lgayba man fi samaawaati waalardi ila allah sadaqa allahu alcadiim waxay dhici doona beri ee keybka ah wax sheegi karaa oo dhulka jooga waa bilaadmigi ama cerka jooga waa malaa'igti uu ogigoon ilaahay ahayn ma jiraan buri marka ma odhan karo waxaasaa berutu dhacaya laakiin anu dadkayga haddaan ka warhayo ma aan filayo inay mar labaad raalli ka noqonayaan in xamar laga xukumo waa xamar basboor udoon hadii xamar xukumkaygaba laga daayo hargeysa iska xukuma la dhaa lakiin soomaalidu mid ahaata layna waxaan ku yihi waa mutaqabalkaaya taas wax suuragalaanahayn haddii la yidhaaho way ka tashan doonaa haddii laa waxa dowladda idinkaa idin diibi ee idinku annagana xukuma way ka tashan doonaa bayla tahay laakiin anigu saan dadkiiga ku ogahay maanta maanta halkii taagan tahay maanta halkii taagan tahay dadkaygi ma ogola maanta in mar dambe ay maxay ahayd cid kale dowladnimadoodii ka daba joogaan iyagoo reer waqooyi maaha isaaqa maaha gadabuursiya maaha iyagoo reer waqooyiya reer somalilanda ma ay ogola tan iyo ixtiraafka aad sheegeys ixtiraafka bangaladaa saddexdaan la ixtiraafin markay ka gooday bakistan 3 years ayaan la ixtiraafin maxay ahayd dalku haddii uu aanu dejin ciidamada haddaanu xorayno oo aanu cashuurtii qaadano oo dowladnimadii biso shaqadeedii wadano waaba ilaaweynaa maxay ahayd ixtiraaf
waxaanu soo saarno annagu xoogaa aad noogu filan recurrent expenditure waxay dowladda ku baxayay kharashkeedii boliiskii iyo maxay hayday iyo garaaninta iyo xafiisyada dhiisiyadii iyo xoogaa ku baxayay haddaanu soo saarno shaqadii wadanno waaba ilaawi doonaa maxay hayday laakiin ma aan filayo intaan nagu gaari doono. In mudane madaxweyne aragtida rag kale madaxda ee xabar isku haya taladooda ay ka qabaan somaliland mid quruxsan maaha intii haddeer adagu aad sheegtay weyn laakiin warar hunuhunuweyn oo soo gaadhay jabuuti amaba degmadanba ku faafay waxay sheegayaan intii aad joogtay nairobi inaad is aragteen jeneraal maxamed faarax caydiid uu ku yidhi in dowlad baan dhiseynaa maxamed xaaji ibraahim cigaalow ka soo qaybgal dowladda iska daa sheekadan in dowlad baan dhisnay iyo waan goonaydii amuurtaasina waxay muujinaysaa in aragtida ninka berri madax ka noqon kara koonfurta soomaalida ma halis bay taasi amuurtaasi ku tahay mise way kasii cadhaysiinaysaa ummadda waqooyi? Waxaan ku leeyahay horta arrinkaas wax ka jira ma jiraan. Maxamed faarax caydiid ma odhanin waddanka kaale madaxu noqdo. Maxamed faarax caydiid 200,000 oo qof buu ku dilay si uu madaxu noqdo. Cid uu hadiyad u siinayaa madaxnimada ma ay jirto. Nin la yahay cabdilaahi xaaji oo maxay ahayd been ka maamulo maxay ahayd b b c ayaa arrinkaas samaystay meel uu ka keenayna lama oga. Nimankaas markaas arrinka anigu caydiidii lama soo qaadin waxa weeye wax la dhan laga sameeyey ma jiraan. Wahagaag in waxaan soo gaalinaa madfaana laba su-aalood ugu dambeeya. Jamhuuriyadda Soomaalida markaa adigu aad ra-iisul wasaaraha ka ahayd waxay ahayd runaanta dimuqraadiyada dhaba waxaa jirtay intaasoo saxaafadood intaasoo xisbi nin walba wuxuu xisbigiisa aragtidiisa iyuu ka cabiri jiray. In waxaa la yidhaha maamulkii markaa adigu aad madaxda ka ahayd yaa dhalay siyaad barre iyo afgembigii maadaama markii ay nacam qabiil uu ku salaysmay siyaasadda iyo qabiyaalada isku xisbi qolo walba ay samaysantay oo la xadayn kari waayo oo la xakamayn kari waayo dimuqraadiyadii ilaa intii ay burburinaysa dalka. In oo miraha maanta la guranayo waa maamulkii nacam markaa hore ka dhashay sidii hayle salaasaba markii wuxuu ku dul fadhiyay fadhiyada towrada qaraxay towradana qurunkii dabobasi maamusha amuurtaasi adugu waaya aragtinimadaas ka dhaqaaqaya sidee baa bal dimuqraadiyad loogu soo dabaali karay in xadaysan oo nacam la maamuli karo oo ayaha waddanka iminka aad madaxda ka tahay? Xumar waa joogtay berigii waa laakiin niyar baad ahayd ma aha taxaliisha aad samaysay marun maaha. Soomaaliya waktigaas wakti ka horreeyey oo lixdankii ku siman ayaa dad gacanta aynu gelinay inagoo isugeyn ama isla qab weyno soomaali wa isla qab weyn tahay isle waxba laydinkama qaadi karo ayuu niman ruushan la yidhaha soviet union dadkeenii gacanta u gelinay oo nimaserigeenina idinku samaysta dabadda la taga ruushan la taga gudaha idinku ku tababara idinka kiya dallacsiinaysaan dallacsiiya idinku wata diyaar bay ahaayeen goray dhacdaba inay ka horeyso 1960 inay ka horeyso ayay filayeen kolba waxay duruuftu tahayba 1960 bay timid sababta yaa 60 ku timiye lagu dadajiyey ee cabdirashiid ku dhintayna waxay tahay markii aanu anagu meesha soo qalnay ayaanu lismaantani ku samaynay aanu fufuray waxalaale waxay xadkiyaan lagu xidhay shuyuucu noogu xidhna ka gaarsiiy haddaba intaanay dhammaynin waxaan dibadda idin tuurinay ahayd ruushan baa sameeyey sidaaki maxamed siyaad ma samayn aqal buu ku xidhnaa oo isku kaa jahay ruushan baa sameeyey maxay ahayd ayaa sameeyey bahalkii isagaana waxaa horey aad sheegaysana xisaabtii badnayd iyo wixii kulli isaga ka wada dambeeyey oo istiqraar dalku inuu helo aan marnaba doonin isagu ilaa uu gacanta ku qabto markuu gacanta ku qabtay xaqiiqatan yani runtaa wanaagsanay wuu uga wanaagsanaa maraykan iyo cad kaleba maxamed siyaad bay safdaran waaye inuu yaani gacanta markuu ruushan ku qabtay dalkii 10 sano ee hore ee ay saaxiibka ahayd maxamed siyaad nin ruushan oo hebel ilaa briefnef nuu yaani oo aan imanayn ma joogo wala muddo dheer joogin xamar wax ay kala jeclaysteen iyo waxay diideen toona ma jirin codkay mariyeen maxamed siyaad watii afrika oo dhan mal u sujuudaysa waayo super power buu ku tiirsana saas de waa markii dantoodii ku gaareen iyagu dalkii waxay doonayeen toobay ka galeen meel walba galeen mazaabi galeen meel walba ku galeen laakiin ma ahayn adeer istiqraar aynagu xaggeena ka xumaatay
حوي أما قبوينان قبوينو حبال حبال اللي يلي كراينا سلاين هم نقطه أما خفر الدرؤي ما أنت سو أين ولي محل هيدا دولة دولة لكن كذي أين ولي سوى سو بطل هم نقطه والمسديبني ولنو لقمة اسمع المسؤول بكسر إن قبل قبل دي وجهه تابع نو ملايين غير بينا له حقا لنا سواش أنا نو دون الهائمة كسعودا لك عاتكم مرسوي إن أوغندا كينيا إريتريا إثيوبيا يجيبوتو قدام بنتي إن ثلاثة أرنتا سومالي لاند يد سوماليا وحكا قبشدة دي سوما هدي ودمداسي درسك كلاه أي كوتاليان أي إسلاقرتان قران نمدي مد نمدي أمدا سوماليا أدوغو مركا تاس دي بعد أقعدن له والله دي ترى لو يدي تماها إنما كان ويدين أرياش ويديني وحوي قرن ما دي سومالية هذه أي practical تحي ويوح سورة جليسة تحي إن إن هاي هاي دي أي اسم كرتو أو ينو كرتو وابل أورا كرا والله جمهور مكرا على بي يا هلا كدي يدو حلو سبيو يلا وحلا جمهور مكرا وي وحما أنت حمر شوغة يا يا نرعنا تتكو حليه هنا كقوين يا نان كقوين هو حجيبي شو هو حي ما حاجة شيء حمر حمر وابا بابا اللي جالس كاسو كلوه يعني ما هذي عايز يزيد بس أو بابي لوكي من الولد قيه هي مشرت أرنك و سومالي ما أنت وحوي حبال أم بيقار كأصار أنت لوكي ما تيجي محمد سياد ده لقى شيء يجيشري مركا أنت جو لوك دو بكر ماي لكن ده كي تيجي ماي يوري شري بالي لا يدون ولا تطاعي ولا تطاع واخسدي بات تي بات لما بدو يراي لما كده مركا ده ما أنت روح نروح تقبل ما خرجنا يعني ان الله جينا لعنات والله لا قوي غير ميزان سيد عالم هذه مو يعني واحنا والله قبلنا لقوا هذه ولا بركة تجينا تدري ما حين حقيها جودة قرمة دمدو بطرس قالي واحد كل شيء تد دنا جارة وصومالي وكلية هي إن وصو أدوكا وكرجديي إن أقاصيا صومالي لاند وام حد دنا هجارك وكلها isagu waxa uu dunida ugu baaqay isagu ma waxa dalgaar waxa uu dunida ugu baaqay ha waxa uu dunida ugu baaqay dhimashadii muqdisho iyo agaarkeeda ka taagnayd si loo badbaadiyo miyena ku horeyn wax kasta taariikhdu waa ka maqtay waxa weeye maxay ahayday ninkii bush loo oran jiray ayaa ninkii u soo diray colkii maxay ahayday raashinka qaybinayay ayuu hayaa budras qaali ma ahayn budras qaali iqliimkan oo dhan arkina aan halkan ka fasir karayno wax dowladda ka dhaxeeya إقليم كورد مدن كلية دن مصلحة دل كيسة إنه كم مامل إقليم كان وردن مصر أكورد أميان أمامله أمامله بالكوري دل كيسة دل إقليم كورد إنه أمامله سي ونفع إذا يدل كيسة أيو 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 ولا تاسيرة دل لبا لبا حي هيدا قري لبا نيك مو دو قصد اسمه فائدة دي مركا و يعني دل دل إنه فائدة إنه قوة فائدة بيالي نغنيسة marka taas weeye taan madan madaxweyne waxa raali ku ahaata waxa su'aashu u dambaysay weey in waxa saadu madaxweynihii u horeeyay in ama madaxdi uu horeeyay Soomaaliland waxaan ka qornaa oo maxamed xaji ibraahim ciigal in barnaamijka maalintii uu maray waa kii sidaa la yiri lahayd murti oo odhan lahayd ku saabsan jamhuuriyadda Soomaaliland ku saabsan Soomaalida iyo maanta waayaha jooga maxaan ka qornaa oo la ummada geeska afrika ummada geeska afrika waxaan leeyahay oo aan layga qoray hadii wax layga qoray anigu xakiim ma ihiin inta laakiin waxay ugu bilaabsan yihiin maanta Soomaali caafimaad deeban leh واي صدح راسيات هي لبا اقليم ايات وما انت اي بلكي اي افتار كلا احيدا لوضا نبطحي وحي اي مسلحين اسراع باكو هليسا اي نكو ويني ما انت انو انك او صدح قويسا ولا لا حدير لغا هلو فير كونفوري حدير لغا هلو او اني كل وقنو اني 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 درقينين ولا لمد ايو وناك ايو وذي تركي هدان ايو درقينين waxaa la Soomaali maanta ayay noqonaysaa iqliimkan qiimo ku yeelanaysa iqliimka gudiisana ay qiimo ku yeelanaysa aad baa u maasantay mudane madaxweyne waxaan filayaa in umada jamhuuriyadda Jabuuti aad fikrad u soo kordhisay in ku saabsan waayaha iyo nolosha Soomaaliland sida ay ku dhalatay dhibaato wixii maanta jira nin walba waxaan rajaynayaa barnaamijkan inuu suurageliyay in uu wax ka ogaado bal waayihii ma taqaanaa maanta dhabta ahaa ee yaalay marweyn iyo mudan yaalla waxaan intaas ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii maxaa karnaa oo habeenkan caawa martin loogu ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane maxamed xaaji ibraahim ciigal maxaa ka rugaa
maad maad reebari.